dhegayso ahay barashadeennii jacaylkaynu beerree baashaada qaba tiri adaa bayda gooyo beeneeyey wacadki waa sideen maxaad samaynaysaa habi ciisan waa hore iyo sheeka baadiye berri iyo nasiibka bil dambiya ayaanka ee orod baafi oo soco warra nagu odhan daa ya maxaa tiri si fiican ila hadal waryaha si fiican noola hadal waan ka xumahay maxaad ka xuntahay ma jirtaa si fiican u hadal shamiiska iga na adigu ima tolay sida iga jajaa bas waaye da qasab igu yaal hadday tahay waan ku yeelayaa sidaa horta bal ilaamaysa sabaad baa la isku leeyay maysabaadwaaasmajirtobismilla naabal lafaagu na baxso